بسم الله الرحمن الرحيم جمعة وناسن دا وضيال ملبا جوكتان كسو دوا دا ورقة تلفزيون قرن كسو مالايدا دا كيجي مانا يستوديو كل ايه مغالا دا مغدشو قضبا دا عن ايه نوحا كام دا قولها وزير دا حكومة دا فدرال كسو ماليا ايا سحيي دبويس وسمين ايو شرع ايه برا عبادات دا اي ولبا افدوبيا دا مدوميها قولها اقل كسره بارلبان كا فدرال كسو ماليا قدقو كميل قاب كدورو شوين قولها اقل كسره ايا كلان لقاة سفير دا عالم كا وجيوغا سو ماليا gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa xarig ka jaray xarunta degmada shangaan oo dublis ballaaran lagu sameeyay abaaradka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda burkina faso ayaa ugu baaqday bulshada rayidka inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda dowladda si loogu adkaado jimca wanaagsan mar kale saaxiibayaal anigoo cabdiqaadir shacab ayaa idin waramaya kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa ansixiyey dib u eegis lagu sameynayo sharciga burcadbadeedda iyo weliba afduubyada wariyahayga nasar bashir cali ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa ku meelmariyay dib u eegis lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeedda iyo kahortaga afduubka ee lambarkiisu ahaa 36 soona baxay 30kii abriil sanadkii 1975 sharciga la dagaalanka burcadbadeedda iyo kahortaga afduubka oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda ayaa ah tilmaamaha iyo nidaaminta dembiyada la xiriira burcadbadeednimada afduubka iyo xukunada ka dhalan kara faldembiyadaasi ee loo geysto dadka diyaaradaha maraakiibta doonyaha isaga kala goosha xuduud badeedka soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar oo shirka golaha wasiirada gudoomiyey ayaa sidoo kale lagu meelmariyey heshiiska laba geesoodka ee soomaaliya ruwanda ee la xidhiira duulimaadyada iyo heshiiska isdhaafsiga xarumaha diblomaasiyadeed oo horay u dhexmaray jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo waddanka turkiga nasar bashiir cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo guddiga ku meel gaarka doorashooyinka golaha aqalka sare ayaa kulan la qaatay safiirada beesha caalamka u jooga soomaaliya iyagoo sidoo kale ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka la filayna dalka qaab soomaan wariyahayga maxamed nuur shariifka ayaa warka inoo faahfaahinaya gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya cabdi xaashi cabdulaahi iyo guddiga hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka golaha aqalka sare uu xilsaaray ayaa kulan wada jir ah waxa ay la yeesheen safiirada beesha caalamka u fadhiya oo qaramada midoobe ay hoggaaminaysay kulanka ayaa intiisa badan waxaa looga hadlay doorashada 2020 la filayo inay qabsoonto qaabka ay u dhaceyso ansixinta hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka oo haatan hor yaalla golaha aqalka sare in loo baahan yahay dib u heshiisiin si markaasi dadka soomaaliyeed oo mid ah ay ugu dareeraan doorashooyinka dhinaca kale guddiga hindi sharciyeedka doorashooyinka golaha aqalka sare uu xilsaaray ayaa kula la qaatay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka goobta uu kulan ka dhacay ayaa qodob qodob waxaa loo dul istaagay hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadashay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka xaliime ismaaciil xaliim yare waxayna sheegtay in guddiga ay u sharxeen qodobada hindi sharciyeedka 2020-kana loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wuxuu naga weydiinayaan aragtideenna iyo sida aan u aragno iyo meelaha aan isleenaha aleele waxay u baahan yihiin in la habeeyo waxaan runtii nalagu soo dhaweeyey si aada u qurux badan waxay ahayd shir runtii aada isu afgarad ah fikradaha la kala qaadanayay isu soo bandhigaynay arrimaha jira waxayna noogu dhammaatay runtii si qurux badan annagoo soo bandhignay dadaalkeenna iyo arrimaha siday yihiin aan ka wada hadalnay iyo sidii loo wada toosin lahaa sharcigan qabyada ah oo maanta ay tahay sharci taariikhi ah oo ah midkaan doorasho ku qabsan laheen 2020-ka iyo 2021-ga iyo sanadaha dambe oo soo socda sharcigii doorashada lagu geli lahaa saan u wada habeyn laheen aan u aragna annaka aan ka warbixinay golahuna waxayna si guddiguna wuxuuna siiyey runtii
isbays fiican oo aan fikraddeenna ku dhiibanno oo aan si wanaagsan uga hadalno. Senator Maxamed Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha guddiga hindis sharciyeedka doorashooyinka u qaabilsan golaha aqalka sare, ayaa sheegay inay wadaan la tashiyo iyo xugururin dhanka hindis sharciyeedka doorashooyinka sanad kadibna lagu wado inay dalka ka dhacaan doorashooyin. Waxa aan ka dhageysanay aragtidooda iyo sida ay u arkaan sharciga, maadaama ay muddo dheer ay shaqo u hayeen qaranka oo runtii ay tahay hay'addii fuli lahayd. Waxaan dhageysanay taladooda iyo tusaalahooda iyo waxyaabaha ay u arkaan inay muhiim yihiin sharcigan, oo laga yaabo in ama laga afduubay ama technicality ahaan ay u baahan yihiin in fiiro gaara loo yeesho. Runtii warbixintoodana waan dhageysanay, in waqti fiican ayaana wada qaadanay. Waxaan aaminsanahay inuu ahaa kulan aada u fiican oo qiimo leh. Aad iyo aad aynu ku mahadcelinaynaa guddoomiyaha guddiga iyo runtii iyo xubnaha la socda ee guddiga ee runtii shaqo fiicanna soo qabtay, dalkaana howl muhiima u haya. Aan aaminsanahay in sharci micno leh ee ka soo baxa labada gole ee aqalka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mustaqbalkana uu noqdo in sharci loo aayo ee wax u tara dadka Soomaaliyeed. Guddigan ayaa dhowaan waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa magaalada Muqdisho ayaa xarig ka jaray xarunta degmada Shangaani oo dibadis ballaaran lagu sameeyey. Wariyahayga arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil ayaa warka inoo faahfaahinaya. xarunta degmada Shangaani oo lagu sameeyey dib u dhis iyo dayactir ayaa waxaa xarig ka jaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, isagoo xarig der kadib bogaadiyey howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo degmada. Guddoomiye Cumar Filish iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameeyey, waxa uuna ku dardaarmay in la dardargeliyo adeegyada ay shacabka u baahan yihiin. intaa kadib ayaa xarunta degmada lagu qabtay munaasabad uu maamulka degmada Shangaani ku muujinayay horumarada ka jira degmada Shangaani iyo wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexaysa maamulka degmada, laamaha amniga iyo shacabka, iyadoo ay goobta munaasabadda ka socotay lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa wadaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. guddoomiyaha degmada Shangaani Aweel Sheekh Maxamed Amiin ayaa ka warbixiyay munaasabadani. gurigan dabaqa ah runtii oo loo dhisay degmada wuxuu ka kooban yahay hoolka kore oo loogu talagalay wacyigelinta iyo madaxshiilka bulshada si loo helo bulsho nadiif ah oo ka duwan bulshooyinka kale. ayaa waxay u heshay nasiibkaas degmada Shangaani. sidoo kale dabaqa hoose asagana waxaa ka dhisan saddex xafiis oo mid uu hadda qalabaysan yahay, labana ay u dhiman yihiin qalabayn. labadaas u dhiman qalabayntana waa laba xafiis oo ay bulshadu insha allahu tacaala bilaha soo socda aad ka dareemi doontid gobolka Banaadirba in ay ka soo baxaan urur haween oo domestic departmentiga la yiraahdo oo soo saara wax soo saarka. guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Marwo Basmac Camri Jaketi waxa ay kula dardaarantay shacabka degmada Shangaani in ay xoojiyaan bilicda iyo ilaalinta nabadgelyada. laamiyada burbursanaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho inuu dayactiraayo waa u jeediin. waxaan rabaa bulshada reer Shangaani inay ka faa'iidaystaan, inay ilaashadaan ayagaa iska leh laamiyada, ayagaa iska leh bilicdeedii, ayagaa iska leh inay horumariyaan. waxaan rajaynaa insha allah inaad ka soo dhalaali doontaan, aad qayb ka qaadan doontaan dhismaha degmada iyo gobolka dhan oo ka socdo. guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa munaasabadda ka sheegay in ay sii socon doonaan mashaariicda kala duwan ee caasimada lagu horumarinayo. maadaama ay Shangaani dhashay degmooyinka ayadan ka bilownay, waxaan ku xajinnay degmadii kale oo ay dhashay Xamarweyne. waxaan ku sii wadnaa Xamar Jajab sida ay isu dhaldhaleen ayay u kala horeysaa wadada. horumar kasta
oo aan u samaynayna degmooyinka gobolka banaadir sidaasan samayn doonaa haddii alla idmo. Waxaa kaloon dhagax dhigi doonaa degmooyin kale, wadooyin kale oo dhaca degmooyin kale. Reer Shangaani iskuduubnidiinna, dadaalkiina, isbiiridkiina iyo dadnimadiinna waxaan idinka rabnaa, maadaama waddadii la dhisay oo aada u jeediin oo hadda ay socoto ayna muuqato inay dhammaystirmayso guryaha burbursan oo waddadaas bilicda soo kordhisee dhisan hareeraheeda, inaad naga qarisaan oo aad dhistaana la idinka rabaa. Degmadan waa degmo qadiimi ah, sidaan sheegnay, fac weyn ay ku yaaliin goobo badan oo taariikhi ah, ay ku yaaliin dhismooyin badan oo heer qaran ah. Waa meeshii la dhihi jiray magaalada hoose, meeshii la dhihi jiray waa rugtii Beysaaniga iyo reer magaalka ay isugu imaan jireen. Munaasabadda kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Filish waxa uu koob guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay tartankii loo qabtay waaxaha degmada Shangaani, tartankaasi oo lagu maamuusayey alla u naxariisto guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, marxuumad Saare Maxamed Amiin. Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Maalinta soo jireenka dhaqanka Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyadoo safaaradda Soomaaliya ku leedahay dalkaasi ay ka qayb gashay. Wareyhiga Axmed Cabdiqaadir Darwiish ayaa warka nooga soo diray Turkiga. Waxaa magaalada Ankara lagu qabtay maalinta dhaqanka Afrika, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen safaaradaha Afrika ee ka howlgala magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga iyo hay'adda UNESCO. Waxaana ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda Turkiga, diblomaasiyiinta kala duwan ee safaaradaha Afrika iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Dalalka kala duwan ee Afrika ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay caanka ku yihiin sida khayraadka dabiiciga, cuntooyinka iyo hidaha iyo dhaqanka. Soomaaliya ayaa dhankeeda maalinta dhaqanka ee Afrika waxay ku soo bandhigtay cuntooyin si weyn loo jeclaystay iyo waxyaabaha aynu caanka ku nahay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ka hadlay sida qaaradda Afrika ay hodanka u tahay iyo xidhiirka wanaagsan ee kala dhexeeya dowladda Turkiga, wuxuuna sheegay inay sii xoojin doonaan. Dalalka bandhigan ka dhex muuqday sidoo kale waxaa ka mid ahaa dalka aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo madasha uu khudbad ka jeediyey safiirka Jabuuti ee Turkiga Aadam Cabdullaahi. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Salebaan Kaarshe, aana kusimaha safiirka, ayaa ka hadlay bandhigga maalinta dhaqanka ee Afrika ee ay ka qayb galeen iyo xidhiirka wanaagsan ee Soomaaliya iyo Turkiga. Runaantii wuxuu ahaa bandhig aad u ballaaran oo dalalka oo dhan ku soo bandhigeen dhaqankoodii, culture-ka, cuntada ay ku soo bandhigeen ayuu ahaa. Runaantii wuxuu ahaa waxay ka hadleen oo waxaa ka hadlay oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Turkiga, waxaa kaloo ka hadlay maxaan ku dhahday ku-xigeenka diinka Afrika oo ah safiirka Jabuuti Aadan Xuseen Cabdalla ayaa ka hadlay. Waxaa ka hadlay rektorka jaamacadda, dhammaantooda waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay isdhexgalka dhaqanka bulshada uu leeyahay ee uu leeyahay Afrikaanka iyo dalka Turkiga ayay dhammaantood ka hadleen. Runaantii wuxuuna ahaa bandhig aad u qurux badan oo runtii dalalka Afrikaanku dhammaantood ay yimaadeen, lix iyo soddon safaarad ay yimaadeen. Safaarad walbana ay kusoo bandhigtay culture-keeda iyo waxyaabaha u dhaqan ay kusoo bandhigtay. Waa ka mid bahayd safaaradda Soomaalidu, safaaradda Soomaaliya ka mid bahayd tiimka inaga noo matalay oo soo bandhigeen waxyaabaha hadda inaga kasbaalahan oo dhaqana. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibaddu waxaan odhan karaa dalka keliya uu soo qaatay uu leeyahay aan dhaqan ka leenahay uu Soomaali, ayuu yidhi annagoo garab istaagnay waqti aad u xun. Runaantii waanu soo qaatay dhaqanka Soomaalida iyo hab dhaqankooda uu soo qaatay inuu yahay dad aad u fiican. Marka runtii misaal baabuu soo qaatay dalka Soomaalida wasiir ku-xigeenku dalka Turkiga. Runaantiina sida la wada ogyahay, dadka Soomaalida ee usoo guuray dalka Turkiga dhaqankooda aad bay u bogeen dalka Turkiga walaalahanahay, waayo waxay sheegayaan waxyaabaha ugu dhibka badan ee dadku ay dhibsadaan Soomaalidu ma laha. Marka aad bay u jecel yihiin walaalaha Turkiga dhaqanka Soomaaliyeed aad bay u jecel yihiin, waana runtii waana wax lagu farxo.
أنا جونا كسفر سفرتهن وأنا مهذلنا ولا لها تركيا جرفتا جودا يو محمد رضاي شرفت مركز أي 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 نجم بدهين يدين عيسى جودا يو رنتي أبل جود كرماها ولا الكريان لين هاي ولا الكريان لين هاي بان لين هاي أدبر نجوم مهذلنا أنا جو أكو الله يمجع أمضى الصومالي دوردن مجع محمد رضاي سفرت دمان وحلي وما سنتي ولا لها تركيا بندقة مالين تدقن كأفريقيا وأحمد لقب تصنع كيف هالمر وحيابها أي سوماليا كسو بردكتي وحاسو ديارسي واحدة وحبرشادة هداها يردقن كوخابلسن سفارد سوماليا إدالك تركيا أحمد عبدالقادر إسماعيل أحمد درويش مقالة عن كراع كل اللغو تاغير يقود ديقا دورشادة مدحوينها يكو حيان كيساقل مدوك أي اللغبتي مقالة قال كعي حرنتها قبل كمدوك وريهي عبدالساق محمد أحمد أي وركا نغسو ديه قال كعيو kulan kaano isoo qaban qaabiyeen maamulka dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug isla markaana ahaa mid lagu taageerayay gudiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka Galmudug ee dhawaan ay soo magacaabeen baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kulan kaano ay ka qayb galeen masuuliyiin wax garad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu horeyn ka hadlay agaasimaha xafiiska arrimaha bulshada maamulka dawladda hoose ee Gaalkacyo Muhiidiin Samatar Sheekeye waxa uu ka warbixiyay ajendaha kulanka in kulankan maanta taariikhdu tahay 23 bisha koowaad waxaan soo nimid taageerida gudiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka gudigaas oo aan leenahay waxa loo maray sifo sharci ah aan rajaynayno madaxweyne sharci ah iyo ku xigeen sharci ah inay ka soo baxaan gudigaas ayaanu taageersanahay maxamed xuseen tahliil iyo ku xigeenkiisa galmudugna waxa leenahay khilaafka hal iska daayo dowladnimada hal taageero sidoo kale qaar ka mid ah wax garadka iyo bulshada ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna madasha kaga hadlay sida ay u soo dhaweynayaan hanaanka dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo haatan meel fiican maraya salaamaya waxaan ka hambalyeynaynaa nimankii doortay gudoomiyaha baarlamaanka haatan dhisay gudoomiyaha kale oo maaragtay gudoomiyaha madaxweynaha iyo soo dooranaya iyo ku xigeenkiisa asaga iyo waxaan u baaqayaa reer Galmudug khilaaf oo soo haray waa ku baabeen waa ku ragaadeen waxa macnaheedu korriinayso khilaaf maalin kasta taagan waxba kordhimayso dadku waxaan leeyahay aqoonsan danahooda bulshada caalamka waa laga haray deegaanka dirsiga waa laga haray waxaan oran lahaa dhamaan dadka wax garanayo hala taageero maamulkaas maanta yagleelka cusub hadda dhashay waxba tarimayso khilaaf waana soo baabashay ku xigeenka ragii hore ay sheegeen aad iyo aad waxaan taageereynaa dadaalka dawladdu ay wado ay dusmareebka wado waxaan rajaynaynaa wax dadka reer Galmudug danahooda ka shaqeeya in ay soo saaraan bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaan ka soo dhaweynayaa gudiga la doortay ee doorashada Galmudug madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku xigeenka Galmudug dooranaya ayaan soo dhaweynaynaa Gaalkacyo dhamaan qaybeeda kala duwan oo laga soo dhaweynayaa ama iyagana ay dadaal dheer u soo galeen inay halkaas xil waran noqdaan oo badbaadiyaan reer Galmudug badbaadada Galmudug ka shaqeeyaan lamar kowaadna ay doorteen gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku xigeenkiisi hambal yaa leenahay hambal iyo gudoomiye maxamed aloolgeel waxa leenahay gudoomiye soo dhow sidii u dhistay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenkiisa oo kale baa kaas weynaa daanahay reer Galmudug iyo reer gobolka Mudug reer Gaalkacyo anagoo ku hadlayna Gaalkacyo deegaankii degmada Gaalkacyo iyo shacabkeedii Cabdirisaaq Maxamed Axmed warbaahinta qaranka Soomaaliya Gaalkacyo qurbajoog Soomaaliyeed oo kaashanaya dhalinyaro ku nool gudaha dalka ayaa xarun lagu xanaaneeyo carruurta aan hooyo lahayn ka hirgeliyay caasimadda dalka ee Muqdisho wareega Cabdullaahi Maxamedin codka ayaa warka ino faahfaahinaya munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo caawin lahaa carruurta aan haysan daryeel kuna nool derbiyada magaalada si ay ula mid noqdaan kuwa asaagooda ah waxaana soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah ardaydii wax ka baran jirtay dugsiga sare ee bartamaha iyagoo ku midoobay asalka bartamaha Cabdisalaan Siciid Cumar oo ka mid ah dhalinta la deriska ah daryeel la'aanta mar aan kula kulmay qado ay u samaysay ama ay u sameeyeen asal bartamaha ayaa ii sheegay sida tan ayaa maamadeen maato qadan saraf leh aan oo keentay waa u maalnaqaynaa dad kale waaleen oo qurbooyinka jiraan waxa ku cuseynaa sida maamadeen noo gargaarayso oo wax kasta noo furtay iyo macalimiinta oo macalimiinta kale iskoolka oo noo cadeysay waxbarasho macalimiintaas oo noo dadaa iyagana waa u maalnaqaynaa maamadeen boqolkiiba boqol maxamed aadan raaga oo wakiilka muqdisho ee ardadii wax ku baran jirtay dugsiga sare bartamaha oo soo qaban qaabisay qadadan loo sameeyey caruurta ayaa yiri sida tan
waxaan bilaawnay inaan sameyno iskuulaad iyo waxbarashooyin mataqaana dadka danta yar agoonta dhammaan kuwaas oo ay ka mid yihiin dhalinyarada halkan maanta aan ku casuunay macnaha waxaan rajaynaynaa inaan mataqaana wax allaale wixii karankeena aan qaban karno arday ahaan aan qabanno. muxyiddiin cali yuusuf oo ahaa maamulihii sanadkii 1982 iyo cabdulaahi maxamed jimcaale oo ah maamule ku-xigeenka hadda gacanta ku haya dugsiga bartamaha ayaa sheegay in ay waajib tahay caawinta caruurtan. ardaydii dugsiga bartamaha dhiganaysay adduunka kala firsaneed ayaa waxay go-aansadeen in ay qayb ka qaataan horumarinta waxbarashada iyo danyarta soomaaliyeed. waana waajib saaran oo islaami ah iyo waajib soomaalinimo ah. ardadii hore ee iskuulka bartamaha iyo maamulahoodii oo israadsaday uguna talagalay inay ardada derbi jifta ah ay garab istaagaan waxna u qabtaan. annaguna hadda waxaan nahay maamulayaasha iyo maamul ku-xigeenkii iskuulka bartamaha, waxaana anaguna diyaar u nahay inaan ayagana la caawino oon garab qabanno ardadaasna ay iskoolka haday keenaan si lacag la-aana si free ah wax ku barno. xasan maxamed nuur oo ah maamulaha rugta caafimaadka ee life jack ayaa ballan qaaday in ay ka caawin doonaan dhinaca caafimaadka caruurta. waxaan aada ugu faraxsanahay inay isku xil qaameen ardaydii aanan awoodin inay wax bartaan jiifay derbiyada hoostooda mas-uuliyad naga wada saarneed ay u istaageen. waana ku mahadsan yihiin, waana ugu mahadcelinaynaa. aniga waa brevet caafimaadaan leenahay oo life jack la yidhaahdo. waxaan kala qayb qaadan doonaa oo aan ballan qaadi doonaa inaan ka caawino ardaydaasi ayaga u istaageen waxbarashadooda dhanka caafimaadka, annagana inaan ka caawino aan garab istaagi doonaa. deeqa maxamed ciid oo ah gudoomiyaha asal bartamaha oo ka hadashay munaasabadda ayaa ka codsatay dadka waxhaysta inay gacan ka geystaan daryeelka caruurtan. kuweyn in ay iskool dhigtaan lacag la-aana amba sida maamulaheena uu sheegay si yaroo degan ay wax ku bartaan. kuwaana xanuunkoodii maanta wallahi annaga horta maasha allah hay-addan saaska la leeyahay ee asalka bartamaha ay aasaastay ma aan hay-ad qaadato lacag, ma aan hay-ad meel wax kasoo galaan amba wax kasoo quud ka qaadato. laakiin waxaa diyaar u nahay ciyaalkaas inaan guri walba u garaacno. wax maanta annaga aan haysano oo u dhisi karna ma laha, laakiin waxaa ilaahay hortiisa ballan idinkaga qaadaa guri kasta oo laga tuugsado oo laba shilin aan ka helo amba shilin inaa idinku caawiyo. waxgaradka soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ayaa u istaagay kana damqaday xaaladaha aan wanaagsanayn ay ku sugan yihiin qaar ka mid maaliyad. waan la socodsiinaya anigu cabdiqaadir shacba. intaas aan kusoo gabagabaynaynaa tan iyo kulanti dambe. sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.